بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن يال إمروين الدنيا ده ملول بقى كجوكتان كسر دوادة ورباهين تيني ساوثن ميديا كوبريشن لوسا قابي مرول بنا أتكشان ورك حقيقيين كأه سياسة ده جديدا إسر صبينا يجيز كأفريكا سيد الله الشيء اللي بقى رح يا هرت مرك أقول رئيسا كنا عدي أجا مجال هذا مقدشو رح يدا سي كل فافاهين تودا واللي هلي دونا سيدا سردونك ورباهين ساوثن ميديا كوبريشن وحقيقينه وعدينه. ماركيس معلن كلوجيكو دتك كحيران وانو كقولي صندوق نهدي إلهي وكرال نقطة معلومات وعدن دت بار نبصدي وركا عن شيء جينو دت باي مال تابا تامركا لكن وحن كحريري دونا عوانا فربضن أو كمد كي هاي معلن كلوجي اللبو إنك استوى كن نفس دي سوير لو سوق هذاي سعدي وجودن به. تاسي waa ogeysiiska dadweynaha oo Facebook aan ku xirannahay si kastoo warka aan ku soo gudbin karnaa waxaan isku day doonaa inaan ku soo gudbino dhaawacyadii kale ayaan ka hadli doonaa hadii Ilaahay uu ka raali noqdo dadkii ku xiyeeloobay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee kuliyada jaalasiyad ee ku taala warshad jidka warshadaha taasoo shacab aan gali karin ciyaar ciyaarna aan lagu gali karin kana mid ah dugsiyada ugu ilaalada adag geeska Afrika madaxtooyada Soomaaliya halay tole waxay ku waabariisatay qas iyo fawdo ayay ku waabariisatay dagaal ba halay tole lagu kala tagay sida aan idin sheegney halay live aan soo galnay aadan madoobe gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku magacaaban madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxa way kala dhaqaaqeen kala dhaqaaqoodana wuxuu sal u ahaa in aadan madoobe uu dalbaday taliyaasha ciidamada in la horkeeno baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed taasoo Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka biyadiiday oo gaashaanka u daruuray meeshaas waxaanu ka garanay in Xasan Sheekh Maxamuud qaraxiyada lala beegsaday ciidamada qaranka Soomaaliya ee ka soo jeeda Biyamaal Digli iyo Mirifle qoomiyadda Mailand inuu ka raali yahay isla markaasna ciidamada waxaan dhilaa saraakiisha shirqoolka geysatay aanu doonaynin in lala xisaabtamo marka ciidamada Mailand waxaan u sheegayaa sideebaad uga amar qaadan karaysaan taliyaal idinka idin xasuuqaya isla markaasna aan ka soo jeedin meesha aad tihiin oo isla markaana dhulkiinii duulaan ku ah su'aashaasi waxaan weydiinayaa dhalinyarada ciidamada ah ee ka soo jeeda state-kan Mailand qof adiga kugu soo duulay sideebaa nasta digtoonow uu ku dhigi karaa raba in uu ku gumaado oo ku laayo oo in lala xisaabtamana diidan sida hadda ma arkaysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u diidan yahayba dhaawacyadii kuliyadda jaalasiyad shalay toole laba ka mid ah ayaa la dhamaystiray waxaana lagu dilay cisbitaalada qodobkaas isaga ah xalay toole waxaan rabnay inaan sheegno balse laakiin halmaan hadali kuma jiro ma arkaysay xalay shalay waxaa cisbitaalada lagu dilay laba ka mid ah dhalinyaradii state-ka Mailand ka soo jeeday ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay kuliyadda jaalasiyad shirqoolkii ula kaca loogu talagalay ee abaabulnaa ee hawiye ay ku talagaleen in ciidamada Mailand la baabi'iyo si gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan state-ka Mailand ay u qabsan karaan iyagoo ku socda sifadii jabhadda USC dhulboobka huwana magaca qarannimada Soomaaliya shirkii beesha abgaal lagu heshiisiin lahaa Xasan Aadan Madoobe waxaan dhihi lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo uu horkacayay buurka dirameed macnaheedu ballantu ay ahayd Raagaceelle iyo Cadalle inta u dhaxaysa talaadadii in la qabtay ay ahayd shirkaasi sababtu u baaqday waan idiin sheegnay haddana waa ku celin doonaa ninka ay dhahaan Xaaduule oo isagu ah xildhibaanka afarta galmeex una dhashay beesha Mataan Cabdulle Wacbuudhan iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa fooda istaray Xaaduule wuxuu yiri saaxiib dadkan isgumaadaya oo islaynaya oo isbaabi'inaya madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud haddii macnihii meesha uu tagay Jawhar waxba uu ka qaban waayey adigu madaxweynihii state ka tahay oo Hirshabeelle adiga madaxweyne ka ah dadkana waxay isku dilayaan state kaaga
sababta saqiiradan la qalaayo, dumarkan la biraynaayo, kufsigan dhacay, guryahan la gubaayo, sababta aad u daawanaysay maxay tahay haddaadan ka raalli ahayn? Solo adigaa ka raalli ah, ciidamaha kale dhex dhigi kartay, ma arkaysa waa ka dhiigaan macnihii waa kala qaboojin kartay, waa kan hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku baxayba. Oo hadda ma arkaysa markuu ku baxay, isagoon xabad ridin, qorina aan qaadanin, kala dhexdhexaadiyey, adiga Cali Guudlaawow, haddii dagaalkan benziin aadan ku shubaynin, oo Cabdulla Caroone iyo Maxamed Muuse islaynta ay islaynayaan, adigu aadan ka raalli ahayn, war madaxweynihii dalkaad tahay oo state-kaad tahay, madaxweynihii Hirshabeellaa tahay, sideebaa intaasi dad ay isku dileen ka raalli noqotay, oo ma arkaysa macnihii aad u daawanaysay, oo aad uga hadli weyday, oo xitaa macnihii aad culimo ugu diri weysay. Waana hadalkaas haddii la fiiriyo ninka warsangeliga u dhashay ee harti abgaalka Cali Guudlaawe, macnihii waa hadal xiro waay, waa wax qabto waay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku eedeeyey war Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne horeba hadda uu tegey, xabaddii oo socota wuu kala qaboojiyey dhiigga walaal, oo macnihii abgaal juf uu iska dhigaayo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed waay, abgaalna uu ka soo jeedaa, maxaa dhiiggan baxaya uu macnihii awood uu ugu adeegsan waayey ee ciidamada qaranka intuu u diro muxuu u kala dhexgeli waayey? Bal jawhar uu ka degay, xabaddii oo socotuu ka degay, haddana xabaddii oo socotuu ka soo noqday, guryo la gubay. Horta macnihii sidaasi ayuu yiri xaadoole xildhibaankaasi Cali Guudlaawana wuxuu yiri waad edeb daran tahay, waxay ku kala tageen marka kir iyo kir, adigaa ka raalli ah, adigaa dagaalka hurinaaya, iyo waa edab daran tahay, maxaa iga qaadi kartaa, maxaa iga tari kartaa? Kir iyo kud ayay ku kala tageen. Shirka salaasadii sidaasuu u baaqday ee teendhooyinka la dhisay ee la rabay in maarkaysi la isugu yimaado, Cali Guudlaawo iyo xaadoole meel xun bay kala gaadhay, gacan ka hadal bay arrintooda ku dhowaatay. Hadda maanta Jimcaha ayaa loo ballansan yahay in ay ku kulmaan ee maarkaysi burka diirimaad, burka diirimaad miya, mise burka diirimaad, laakiin weli xalaytoole khilaafkaasi waa uu taagnaa. Cali Guudlaawe iyo xildhibaan xaadoole waxa weeye gacan qaad bay ku dhowaadeen. Tabartaa ha ku deeqdo, iyo maxaa iga tari kartaa, iyo macnihii waad arki doontaa, sidaasi ayay ku kala tageen. Aniga marka shirkaasi maslaxad dhammaystiran in laga gaaraa shaki baan ka qabaa, maxaa yeelay madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaanba rabin nabad in la gaaro. Sidoo kale ma arkaysa xaadoole wuxuu u muuqdaa nin raba in macnihii dadka la dhexdhexaadiyo, laakiin si dhaba loo dhexdhexaadiyo, dadna marka dhiigga daadanaya ayay jaanis u arkaan. Marka ani markaan qiyaaso Galmaax Yuunis ama Mataan Cabdulle, haddaan qiyaaso weerar baa lagu yahay, waxaa Galmaax weerar loogu yahay dhulka xamardayuu degan yahay isaga. Meeshaan waxa la isku haysto waa dhul, cid walba oo dhul haysata, hawiye ha noqoto ama qabiil kale ha noqoto ama digil iyo mirifla ha noqoto, cid walba oo dhul nacfi ka muuqda haysata oo degan Ilaahay makansiiyey, kuwa dhulka macnihii dhagaxa ka yimaaday qabiil walba ay yihiin, waxay isku dayaan in ay saydareeyaan oo suulka ku riixaan, ay dhulka ka qabsadaan, sibaa macnihii loo riixaa. Markaan fiiriyey nimankan xamardaya degan, waxaa la yidhahdaa Galmaax Yuunis ayaa lahaa, waa afarta Galmaax, wacbuudhan bay ka tirsan yihiin. Daa'uudka nafsadooda iyagoo soo guuray waqooyi iyagaa soo dhoweeyey. Marka dadkan lagu soo degay oo dadka soo dhoweeyey oo dhulka iskale xamardaye iskale oo celiga uu ka mid yahay Mataan Cabdullaha, Maxamed Muusaha, Ilaahi Jawhar, dhulkan daadsan abgaalka kale xataa waxay u dilayaan oo koytada ah dhulkaa lagu haystaa. Marka warku wuu caddaaday, marka abgaalka kale nafsadiisii ayaa wuxuu Galmaax uu u dilaa dhulka. That's why Galmaax hadda markaad u fiirisid yacni hal xildhibaan ay leeyihiin, xildhibaankii kalena waxay siiyeen ay ku ximaamadeen Muuse Suud Yeelaxow oo Daa'uud u dhashay, oday wacbuudhan ahaan ay u siiyeen, doodmaba ka taagna. Laakiin markaad u fiirisid guddoonka gobolka inay iyagu qaataan bay ahayd, guddoonka gobolka inay iyaga qaataan ay ahayd. Haddiiba abgaal guddoomiye gobol uu ka noqonayo gobolka Banaadir, haddiiba abgaal, haddiiba hawiye uu guddoomiye gobol ka noqonayo Banaadir, waxay ahayd in uu qaato Galmaax Yuunis. Boosaskoodu waa la boobayaa,
هبر قدرت يدنا دين عيدي كوضع دول كان نجا جذا ما يهدي دهان هبي نما كود هبي نما تد الله صد درايا ما ده يدود أيار نمر كل الله صاريا ودول كي جدان دي دينا كعج جذا سيدي قويس قبيسة كل عضي أكله بلوين كور هذه مدة سنة كله قويس قبيسة مدينة دجن أيها هبين كلوي مادي هوية وي مادي قبل إيكيين ما كان وحالوي رباصس كين نجا جذا ويديدين قبيس كوادر سرع مركي ديدين هبينك غفور كان لو سو دوبتي لبدي هبيني من ولا دلي سيده با نوغو ديدي كرتان دولكين انا ايدين كا غدنو ها انغا وباهن نغا غتا مركا غلما خيونس سداسا لوغو هيا مركا ارينتاسي معني اساسي او قسنتahay غوغشاسي كولاي مانتا لوغو بلماي هدي معني لا اسوغو تاغنا ميشان حسن شيخ محمود بابا كوجيرا نبد اني كا دلاتا ما دوناي حسن شيخ محمود culaadan abgal gudahayda dawo u arka wuxuu arka abgal inuu macni ka mashquulaayo laakin abgal hadduu nabad yahay xasan sheekh maxamuud bay ku mashquulayaan waxay ku dhaayniyo maxaa noo haysa isaga nafsadiisa wuxuu u arka dan marka walaalayaal hadaan soo koobo aan soo gabagabeeyo hadaan soo gabagabeeyo ugu dambeyntii bay dhawana dagaaladii waa ay socdaan waxa weeye ila iyo buush madina lagu socda xudur ama bakool iyo bay isku furideeda daqiiqada ka dhiman kadibna wadadaas dheer buurha kaba ay ku soo lugayn doonaan wadada diinsoor ay ku soo lugayn doonaan habeen iyo maalin duqeyn iyo dagaal baa socda nimankii al shabaab ahaa tan ku dhacday state-kaasi Maryland ilaan digil iyo mirifle dagaal horeba uma gelinba wax la yaab la dhacay ciidamadii digil iyo mirifle xalay toole iyaguna raaci labaad oo ka soo galay gobolada galmudug iyo hirshabeelle iyadoo qofna aan soo dirin ayay yimaadeen ciidamo xoogan ayaa yimaaday daraad 3000 ayaa ka soo baxday gobolada hirshabeelle iyo muqdisho iyo galmudug xalayna ciidamo xoogan ayaa soo gaaray magaalada baydhabo oo state-ka Maryland ka soo jeeda oo ka soo goostay furimahan dagaalka dawladda federaalka Soomaaliyeed oo macni u qaaday gobol kale oo fahmay in deegaanadooda la baabiinayo marka taasna waxa weeye waa guul u soo hoyatay reer Maryland gar ahaan dhalinyarada ka soo jeeda qoomiyadda Maryland oo fahamtay in dhulkeeda kaliya loo soo tashaday dawladnimada iyo magaca shabaab iyaga uu lagu gumaadayo marka hadaba dhalinyaro waxaan idin ku darayaa dhaawacyadii ugu dambeeyay ee state-ka Maryland ka soo jeeday qaraxyadii kuliyada jaalisiyad qaraxii ka dhacay xalay shalay toole laba ayaa la dhameystiray laba qofood ayaa la dilay iyagoo fafayow oo dhaawaca ayaa la dhameystiray marka dhimasho waa korkiini laakiin sharaf ku dhinta xasan sheekh maxamuud iyo aadan madoobana tii dheereed baa dhex maraysa xalay toole bilada lagama hurdin aadan madoobe dilkii la dili lahaana suntii waa soo sheegnay ilaa haddaan sheegaynaa isqaabka la rabo in loo khaarajiyo wixii oo dhan waa sheegnay isagana wuu ogaaday baasha way fashilan tahay xasan sheekh maxamuudna waxa weeye meel uu qaylo geeyuu la'yahay marka axmed cabdikaari iyo qorqor ayay hadda rabaan haddana inay cabaar ku mashquulaan baabuurta xabadda aan karin bay geysteen ciidamay xambaarteen kaari iyo qorqor ninka farax reer muuse ma ka adkaan doonaan oo meesha ma ka saari kari doonaan mise kama saari doonaan ma ogi puntland iyaduna dastuurkii bay furtay farole wuxuu diido oo damal qoshaash uu u shaqeeyaba isagii wiilkiisi oo majeerteen ay doonayeen in ay macnay dhabar jabiyaan farole taariikhdiisa tan ku noqono puntland markay la dhisay ninka diidan buu ahaa ka soo horjeedu ahaa cabdullaahi yuusuf markuu puntland 98 dhidabad uu aasaayay aad buu ula dirirsanaa markii dambana madaxweynuhu ka noqday waa kan markaysa xukumay ka lacagaystay ka naqaystay haddana macni puntland in markaysa jilbaha uu qabto dadkan la gumaado oo qaraxyo loo geeyo oo damal qushaash ay ka shaqeystaan buu doonaya isaga iyo saaxiibadiisi iyagoo magaca qabiilka adeegsanaya ciise maxamuud wata haddee tarana macnay waqtigiisa dhammaaday laakiin ciise maxamuudna aan ayad u haynin marka runta aan u hadalno oo hadhow haddii qof ciise maxamuuda uu dhaawacmana aan cisbitaalada ku booqanaynin aanay daweynaynin caruurta aanu karinaynin laakiin kursiga keliya ay doonayaan in ay ku fariistaan magaca qabiilka marka waxaad moodaa Saciid Cabdullaahi Dani iyo dawladdiisa way dadaaleen markii ay daamurka mariyeen markii daamurka ay mariyeen
qolyahan damal qushaash ay soo dirtay markay garow isbaarada dhigteen caasimadda Puntland in markaysa aanu u joojin Saciid Cabdullaahi Dani kaaraha uu dulmarsiiyey shaqo fiican buu qabtay waayo macnihi danta qaaska waxaa ka weyn danta ummadda yacni maanta isbaaro iyo qaraxa laydiin keeno Puntland wax qabta ma ahan markaysa maanta waa loo dhaarsan yahay haddii fursad lagu helana waxa weeye waa la bilaqaysanaba kufsiyaba macni raaxada looga qaadaya hantidoodana waa la boobaya marka yeydan dugaagtan wax la isku sii daaya ma ahan digli miriflow adiguna iska soo shabi daaroodo adna iska celi dan wadaago adna iska celi diray adna darta dantaada garo sidaasaan leenahay xawaadlow hawiye ma arkaysa xawaad la fahmay nimankan ma arkaysa dhagartooda inay shabaab ku shaqeystaan in ma arkaysa magaca dawladda ay ku shaqeystaan xawaad la kaliya fahmay inta hawiye sheegata isagaana daacad ah Cali Jeyte waa kan hadda markay tabar loo waayay la leeyahay Al-Shabaab buu biilaa Cali Jeyte waa ninkii Al-Shabaab ay dil gaareen beledweyne aan markaatida ka ahayn oo qaraxyadii aan ka digaynay lagu dhuftay waa ninka ma arkaysa macnihii xamar la damciin lagu shirqoolo waa ninka yacni qof kale lagu bedelay oo meesha ka qaadeen ninkaasay leeyihiin Al-Shabaab buu biilaa fiiriya lafta gareen oo intaasi Shabaab la diriraya oo duqeynta ku haya hilbahooda waray oo ma arkaysa macnihii meel walba ku baxsanaya taangiya adeegsanaya ayay waxay ku leeyihiin Al-Shabaab waxaa biila lafta gareen isagaa la shaqeysta iyagaana macnihii idaacadna u ah kuwa sidaa dhahaya iyagaana aasaasay iyagaana keenay iyagaana wata Shabaabka kaliya ee maanta nool isagoo xabsi ku jira Al-Shabaab baan ahayde leh Soomaali waxaa laga helaa hawiya laga helaa hal sarkaal oo hawiya ah Shabaab ka soo baxay ma ii sheegi kartaa hal sarkaal oo Shabaab ka baxay oo hawiya ma ii sheegi kartaa maba jiraba sarkaal intuu idaacad soo istaaga hawiya Shabaab waa ka baxay waa la dhahay ma jiro Xasan Daahir Awis soo hawiya ma ahan soo habar gidir ma ahan soo cayir ma ahan isagoo xabsiga ku jiru Shabaab yahay oo qirsan yahay markaas hawiya waxay ku sheegay maxkamadooda qofkii Shabaab loogu tuhmo waa la dilaa dil toogasho waa masaakiintay toogtaan shuuto iyo ninkaas ma aha Shabaab looga shakiyay ninkaas ma masaakiinta waa la dilaa Xasan Daahir Awis ana Shabaab u leeyahay dilaan marka hawiye Shabaabka wiyuu ka bilowdaa hawiyuu ku dhamaadaa dhuudo iyo saliid ninka Shabaabnimada geeyay Xasan Daahir Awis u ahaa Masar ka soo qaaday Aadan Xashiciiru ahaa ninka ma arkaysa sidii mitum oo kale dadka laba gacan ugu tooganayay oo ma arkaysa baar oo waxa carwo ciidku Shabaabnimo marka hawiye Shabaab way ku dhintaan ee kama baxaan haddii Shabaab la waayana Soomaaliya dawlad bay noqonaysaa haddii Shabaab la waayo yacni hawiye dawladnimo ayuu qaadanayaa daaraha dawladdu banaynayaa dulmiga uu joojinayaa ilaan qabiil ahaan waa looga adag yahay qabiil ahaan waxaa ka adag daarooda ka adag waa ka majeerteen oo laf ka mid ah daarood uma tegi karaan dastuurkoodana waxaa ku taala ilaa Burtinle galmudug ilaan galnus ay ku shaqeysaa waayahay digil iyo mirifle iyo hawiye hadday istaabtaan lix saacadood isma haysanayaan saacada gudahooda digil iyo mirifle wuu ku soo burinayaa hawiye way garanayaan way yaqaanaan macnii qofka weyn geeridiisa uu yaqaanaa laakiin waxay ku dhaqrayaan macnii macalinka lugeeyo meel maraayo shirqool koo macnii is lafta garan qarax u dhig waafow dil ma arkaysa macnii luqyadaas laba cunug qarax u dhig ma arka 10 askari xerada ma arkaysa miina ugu xir wa kala dil waxaasay ku shaqeystaan ee hawiye iyo digil iyo mirifle haday isdagaalaan ilaahay baan ku dhaartay xamar gudaheeday xabada soo galeysa wayna garanayaan raxweyn xarbi gashay adduunyo maxamanaysa la yiri marka way og yihiin walaalayaal marka way idin salaamayaa